magacaygu waxaa la yidhi cabdimaal xaaji xiirey runtii waa wax ku cusub waaye geeska afrika marka la fiiriyo muuqaal ahaan iyo maqal ahaan, laakiin waa wax soo socday waaye. ku dirirka juqraafi istaraatiijiyo siyaasadeedka gobolka ayaa ah inay Israa'iil timaado. horaa waxaa loogu mahmaahay aqoonsigan ay hadda Israa'iil wadaa, waxay hore ugu mahmaaheen dadka hadda ay ku sheegayso Somaliland xigmad hore dhahaysaa jirto, ciigii waa ka bariyey qofkii cunay baa ka liita. runtii kelmadaas iyo xigmadaas waxay ka soo baxday gobolada waqooyi dadku nool ama Somaliland, waana xigmad weyn oo hadda aad moodo inay timid asiibideeda iyo sifaynteeda. wuxuu yahay aqoonsigan oo aan maangalka ahayn oo waqtigiisii ka daba maray inuu yahay ciigii waa ka bariyey qofkii cunay baa ka liita. wax dana ay u hayso male. Netanyahuna wuxuu ku galgalanayaa siduu dadkiisa u qanci lahaa. waqtigan casrigan hadda maanta la joogo caalamka awoodo badanaa soo baxay. awoodihii shalay iyo ku tasarufkii shalay ma jiro. quwadaha ugu waaweyn ayaa iyana ka hor imaan doono. waxayse ay ku tahay niyajab iyo dhaawac walaalahaas qiimaha badan leh dadka reer Somaliland in maanta laga gado wax waagoodii uu ka bariyey in laga gadaa waxay gaf iyo u tahay iyo meel ka dhac weyn shacabkaas ka mid ah shucuubta bulshooyinka ugu fiican dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed. waa tahay durbaba dawlado badan ayaa ka soo horjeestay qiimka sharafta iyo weliba madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ee ku xadgudbeen. ma la soo karaa waxyaabo badan ay ka bedeli kartaa qaanuunada caalamiga iyo kuwa gobolka intaba waxay cadeynayaan. haddaan soo qaadno ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka isu tag kasta oo heer gobol iyo heer caalamiba dhammaantood waa mamnuucayaan. waana midaas midda ay qosolka iyo ceebta ku tahay in hadda ay ka soo yeerto Israa'iil inay gobolka timaado iyadoo oo ku fashilantay bariga dhexe iyo dadkii ay la nooleed. tan kale Israa'iil macno ma lahayn badan, laakiin macnihii yaraa 7 Oktoobar ka hor ay lahayd. wax 7 Oktoobar ka hor waxbay ahaa lahaayeen. 7 Oktoobar kadib Israa'iil iyada ayaaba sii kala haajirayso. wax macnaa badan ayna keenaysa male. associationada ama ururada heerarka kala duwana sida jaamacadda carabta, ururka African Unionka, kan IGAD, United Nationka iyo dhammaan kan islaamka dhammaan waxa mancina ama diida waxa hadda socdo. waana wax uu rabo inuu ku seexiyo dadkiisa. ra'iisul wasaaraha ku fashilmay hogaaminta dadkiisa iyo inuu dadkiisa cadow ka yareeyo oo Netanyahu wax uu ku jahwareerinayo waaye inuu yiraahdo istaraatiijiyada geeska Afrika ee badda casaan haddana wax ka qabana. wuxuu ku seexinayaa dadkiisa niyadda jabsan ee 2 sano iyo barka dagaalada joogtada ku jiro kuna sii jiri doono inta laga aqoonsanayo xaqqa Falastiin. waayahay mal soo karaa Israa'iil duulaamadii kala duwanaa ee adduunka qaybo kamid ah si bariga dhexe ku qaaday fashiladii ee kala kulantay ku duugaysa mal soo karaa. waaba mid aan hore u sheegay waa run. waxay xukuumadda hadda talada haysa ee gumaysiga Israa'iil uu ka gadi waayo dadkiisa inuu dadka la nool u ogolaado xuquuq si iyaga loogu ogolaado. dhammaan waxaasoo dhan waa fursado soo dhammaaday. sida fursadii aan dhihi karo dadka Soomaaliyeed qaybo kamid ah ay 90maadkii u haysteen fursad inay iyaga la hoos tago. walaalahayga Somaliland fursaday haysteen 90maadkii 2000 inay iyaga dadkan heshiisiyaan, dalbadaan in caasimaddu noqoto, inay iyaga ilaa bisay laga gaarayo sii hayaan jagada hogaamineed. fursado badan oo soo dhaafay oo 90maadkii ilaa 2000 ahaa kuwa lamid ay Israa'iil beerdaraysay. isku soo duub waa 2 koox ama 2 qariyo oo fursadahoodii cunay oo raba hadda dadkooda inay ku seexiyaan wax aan marna maangal ahayn ama aan dhici karin ama waqtigoodii soo dhaaf. waa tahay shacabka Soomaaliyeed way ka dhidiyeen xaaladan hadda soo kortay maxaa la gudboon dawladda Soomaaliya oo tilaabooyin
oo cadcad oo la soron karo waxyaabahaas ayay uga hortegaysaa dowladda Soomaaliya wax walbo waliba intaan wax ka badan oo cadaawada la sii rajeyn doonaa waxaan ognahay 25 Oktoobar caalamka doorasho caasimad ka dhacda waliba caasimad ka soo kabanaysa riskiyaar oo wali cadaawad badan oo argagixiso leh in kuwii boqolaalka sano nabadda ahaa markii doorashooyinka loo dareero qasaaraha ka dhaco mid ka yar boqolkiiba ever ka hoos inuu ka dhacay in qasaarihii 12 saacadood uu ku soo aruuray haweenay foolatay oo iyadu jecelayd iyo askari ku qaldamay muwaadinkii la rabay inuu u adeego oo carab bini aadanku waa maskaxaan waa liita waxay tahay cadaawadaas waxay keentay inay soo degdegaan waxaan iyo wax lamida oo aan macno badan sameeyeen Soomaaliyada cusub waxay gaartay meeshii loogu talagalay iyo ka badan Soomaaliyada cusub waxay gaartay meeshii lagu qiyaasay boqolaab ka badan Soomaaliyada cusub waxay gaartay inay iyada balance garayso geopolitikada gees ee adduunka hadda inay muhiim u noqoto Soomaaliyada cusub waxay heshay rabitaan iyo raali ahaansho Ilaahay iyo hogaamiyaal wanaagsan oo ka samata bixinay ugana faa'iideynay fursadana waa fursad weyn oo Soomaaliya u soo hooyatay fariintii dowladdeena waxay gudanaysaa waajibaad waxay markastaana gudataa waajibaad waa gudatay xalay golaha wasiirada waa wada hadleen waa soo saareen Soomaaliyadii shalay maahan Soomaaliya dana badan laga leeyahay waaye Soomaaliya ogol macaashkeeda inay ku bedelato macaash kale ogolaato waaye Soomaaliya waxay member ka tahay dhaqaalaha 10 sano soo socda adduunka waxay jaangoyn doontaa ama ay miisaanka 51 u noqon doontaa nolosha iyo dhaqaalaha caalamka ay ku noolaanayaan 7 bilyan. هذا ما